dhammaan reer daar salaam oo dhan inta joogtay inta maqamba gaar ahaan waxaan u salaamayaa wasaaradda waxbarashada maamul hoose maamulka iyo macalimiinta ardada sharafta badan oo ubaxa quruxda badan hortayda ka muuqmuuqdanka kala nooca bisan ardada waxaan leeyahay soo barbaara hooyo soo barbaara waxaa la idin dhiga xafida kuwa ka mid teena noqda maamulka iyo macalimiintana waxaan leeyahay jenna firdows